qaybtan insha Allah idan asa ku balansan waxaan ku arkaynaa sida loo sameeyo marka file structure kan folder structure kan diyaarina qaybtan back end ga terminal kan iska lead gelinaa. Okay, hadda qaybtan back end ga waxa fiican marka markii aad sameynaysid project iyo wuxuu doonaa ahaado sida React ka naqaan React waa noo sameysan tahay file sheena public key source iyo kala baxsan yahay balse waxaa sameyn waxyaabaha qaar oo components key screens key utils key aan sameyn laakiin node markay taagan tahay wax dhan adiga sameysanaya sababtoo ah wax source iyo wax uu diyaarsan ma lahan adiga sameynaya ugu hore inta marka taaganahay waxa u baahanahay wax lagu magacaabo markaasi folder la leeyahay src ayaan sameyna oo ah qaybtan source-ga dhan aan markaasi dhex keeni doono source-gaas waxaa kaloo u baahanahay markaas wax lagu magacaabo git ignore ayaa u baahan doonaa oo asina oo qaybtan markaas root-ka ee back end-ga noo noqon doono isla waxaa kusoo diraa markaas wax lagu magacaabo waxaa leeyahay dot alay git kadib waxaa leeyahay markaasi ignore ayaa leeyahay enter alay git ignore ka markaasi asigana wuxuu iga caawin doonaa waxaa la dhahay waxay faylasha qaar markii macnaha aan ka dhigaayo aan git aan saarayo ama github aan saarayo in markaas uu ka tago tusaale ahaan waxaa leeyahay markaasi node waxaa qoraa markaasi juskaas aan qoraa waxaa kaloo ka tiraa markaas dot env haddii aan sameeyo waa ka tiraa labaas macnaha wuxuu ii sameynaa failka inta waxaa ku jiro wax zaad package aad u badan aa ku jiro packagekan haddii aan ka dhiga markaasi oo aan ka githubki haddaa saara waxuu iga qaadanaa markaasi boos badan ayuu iga qaadanaa waqti aan qaadanaysaa marka waa laga tagaa si loogu tago waxaa sameynaysaa markaas waxaa lagu magaca file lagu magacaabo dot kadib waxaa leeyahy git ignore ah isku dhegana sameynaysa oo keliya kadib waxaa dhexgelinaysaa labadaas line linka koowaad markaas oo wuxuu ka tagaa filekan ayuu ka tagaa linka labaad wuxuu ka tagi doonaa file kale isagana oo wuxuu ka tagi doonaa lagu magacaabo dot env oo weli aan sameynin ayuu ka tagaa markaa sida marka kan xigta aan sameyn waxay tahay dot env ga inta ku sameynaa qaybtani back endiga dhexdiisa ah rootkiisa waxaa leeyahy markaasi waa file kan kale folder asigana waxaa kaas asigana markaasi inta waxaa u baahan doona waxyaaba waxaa leynaha markaasi waxaaleynaha markaas node env u baahan doonaa waxaa kaloo u baahan doonaa markaas waxa lagu magacaabo mango okay uri u baahan doonaa asigana waxaa kaloo u baahan doonaa markaas jwt secret okay secret maxaas qoraa iga dhib okay waxaa kaloo baahan doonaa markaas boortiga markaasi oo qaybtan backend aa kaga sagre doono okay sii falena intaas waxaa sameyn dartaan saaragtaanba katod env ga iyo node kan labadaba markaasi waa la ignore garen doonaa insha allah filekan ayaa ignore garenaya marka okay waxaa kaloo u baahanaa markaasi sourcey guisa ayaa markaa kale qaybtan oo rootku waa ka dhammaaday dabcan dot env dot ignore iyo packageskan meesha ku qoran iyo node key sourcy waa hal waxay taagan yihin waa maxaa ldhahay waa same level ay taagan yihin markaas oo rootka oo backendiga srcga gudiis markaa galo isagana waxaa u baahanaya markaas inaa folder kala duwan sameyo folderka ugu hore aan sameynaya muxuu yahay waa api waxaan ku sameynaya folder lagu magacaabo api wixii alaala wixii api ah ayaa markaasi meeshaasi aan ku sameyn doonaa tusaale ahaan hadhow api aan sameyn doona waxaa dhigi karnaa fresh ka dhigi karnaa api version 1 haddii oo muddo kadib ama update cusub aan ku sameyno version 2 ka dhigi karnaa marka saasaa ka dhigi karnaa sourcega filka markaa folderka xiga aan sameyn doona waxaa lagu magacaaba isagana waxaan leynahay markaasi config ayaan ku magacaabaynaa sina config aan leynahay kan saddexaad aan sameyna isagana wuxuu yahay right click kadibna add new folder kadibna waxaa leeyahy markaasi utils aan leynahay okay utiliska isagana ka dhigaa markaasi saddexdaas shay ayaan u baahanaa markaasi oo qaybtan oo ii geli doonto waxaa kusoo dari karaa markaasi middlewares waa ku dari karaa laakiin middlewares waxaa fiican qaybta api ga inaa dhexgeli maadaama uu la xiriiray laakiin utiliskan wuu ka madax banaanya banaanka ayuu istaagaa iyo midkana config lagu magaca banaanka ayay istaageen qaabkan waa qaabka dadka badanaa isticmaalaan sart waa ka dhigi kartaa wax oo diiday mal sourcega banaanka waa geegi kartaa ama magac kale u bixi kartaa ama magaca u bixi kartaa wax diidaya male uu kuu shaqeyn doonaa laakiin qaabkan marka qaabka broceska saxda ah ee loo isticmaalo ayaa markaa sidaa ah qaybtii markaasi sourcega ee ade api gudihiisa haddana taga folderka gudihiisa waxaan sameyn doonaa folder kaleeta isagana markaa lagu magacaabo
وانتو قوموا يسا مركز كنترول سكا ايان سمين دونا كنترول سكا ايان سمينينا اوكي او قيبت اللوجيكا اي بي اي انا كلها ابورينا مركزي ان او جيت ابليت كي او كسمين دونا ان سوكالتا اي بي اي قديسة دونا حكولا سمين دونا حكو مقعبو ان روتر كي ايان سمينينا روتر سكي او اسين اي سلاش اي بي اي سلاش يوسرس سلاش اي بي اي سلاش ان اوثنتيكي اوث سلاش لوجين كي slash diary waxa la mid ah markaas inta routes ka aan ku sameyn doona en waxa kale markaas u baahanayna en xasmeena schema hayn hadduu meel aan ku meel aan gelin ayaa baahan markaas models ka sameynayna asigana folder ka models kulum ka sameynayna asigana waxaan ogaal doonaa schema ha database keenna qaab database ka structure kisu uu qonaayo ayaa markaas ku dhex diyaarin doona en asigana waxa kale u baahan xulumaa middleware ska inta ay ka dhakeena markaas halay asigana middle where salehay asigana waxa ku sameeyay wixii alaala wixii markaas validation ama la xiriira ama tokens ki ama maxalla lahay in errors kam kale soo bandhigay wixii la xiriira markaas ee middleware ska asigana ku diyaarin doona okay and middleware ka dhexdiisa waxa ka bilaabeyna hal file oo lagu magacaabo markaas en error.js error.js aan ku sameeyay doona asigana en iska xir ee soo kaleeyta markaasii control iska gudiisa asigana wax ku sameyn doona ee laba file kaleeyta midna lagu magacaabo ee login.js ayaan ku magacaabeyna mid kale waxaan ku magacaabeyna asigana register.js ka saddexaad waxaan ku magacaabeyna markaasii ee diaries okay.js asigana ku magacaabo saddexdaasi ee control ayaa markaas idiyaarsan waraaci karta login controller waadi karta laakiin madama folder ka sheegan u yahay controls ku dhex yaalo uma baahna magana kala abeeyno laakiin hadii same level wada hal ahayn waa sheegi lahayd okay qayb controls ka dhamaanay qayb middleware ka sayn dabcan ka dhamaanay waxaanu waxa markaas qaybteen modelka asigana modelka asigana habaanay laba shay sheega kuwad asna waxaanu noqdoonaa ama schema kuwad noqdoonaa waxaanu galay user dot waxaanu galay markaas js een aanu gala doono kan xiga asigana waxaanu qodan waxa u baahan doonaa waxa tahay diary.js asigana aan ka dhigayna waa schema-ha inaanu qodanaan waxa kale oo yahay markaas qaybteen markaas routers-ki ayaa ii dhiman asigana saddex router ayaa sameynaa router code waxaanu qodan markaas diary.js oo small ah kuwa ka bitaa ka dhigaa code okay kan waxa ka dhigaa markaas login.js ka saddexaad waxa ka dhigaa markaas register purchase as kariga asigana en waxa kale ii dhiman kam ka iska xiro config oo aan ka soo tagay asiga level kaas ah config waxa gal doon database ka markaas ino no gal doon tasim db.js ay leena wa config dhahay sayu gala asigana en waxa kale ii harta markaas utils kan asigana ii hare utils kaas waxa ku sameeynaa wax lagu magacaabo in out oo token key aku generate gareeneeno an API evaluation waxa la xiriiray ku sameeyay markaas ee auth.js oo bixinayna asigana ee waxa kale u yaray in entry point ga meeshaan hadii package aan fiirsid qaybtan waxa ku qoran entry point ga markaas waa main kadibna waxa leena markaas src slash ayaa leenahay kadibna waxa leena server.js marka waa entry point waxa la meesha bilow laga isticmaali doono markii oo server noqon doonto markii backend aan tagno waxa leena source tag SRC ayaan tagayna markaasi SRC gaasi guys marka galno waxa si sheegayna markaasi server.js ay meesha ku dhex abuuraa soo si guys ay ku dhex abuuraa waxa leeyahay server.js ama indicator.js kadib indicator.js aad kariga saa enter ayaa leedahay okay dabcan waxa noo space markaasi file structure keenay ayaa noo diyaarsan kana noo save gareey close de kana noo close gareey dabcan file structure ka marka waa inoo diyaarsan yahay en qaybtan marka idana file structure ka inta ay ku joojinaa insha Allah qaybta xigtana markaasii gudaha u sii gal doonaa.